waad kaga mahadcelinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkeenna, saad la socotiinna gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa mid aan yabohnay oo halka milyan ah, oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul-wasaaraha iyo xukuumad ahaan, waxaana waa wixiina canshuurtiinu waato meel kale kamaana keenne, halka milyan dowladda ay ku yabohday, iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipeline-ka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansannay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa imise 60 iyo wasiirada, wasiirka ku-xigeenada almost 70-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso, ilaahu naga badbaadinayo. taasna waa dhinac socotaa inaad ogaataan arrimaha. Dusha koowaadna jawaa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Wixina yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waayo, wax loo baahan yahay waa maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin berri dambiyeysan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugay maahan. Waa wax hadda socda, saacadan idin la hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugayaa inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqso u qabataan action waa lama huraan waayo, coordination awada yeelataan.